السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحرم فاتوش فاميلي سودا وعلى ولاشين فاتوش كنا دعوة نسينا وفاتوش فاميلي ما شاء الله كنا سبسكرايب سادة قم بلاي لك فراء أصحابتها دانا لشير قري مركز إن وحيابها بها نيوز كالصعودة إن آن إن لو داك أنت محاكم دا وحيا بها آن كهال لدونا سيري سينشيبكا انتحانك لقو قادنا يي oo wax laga bedelayo wax ka ogow maxaa laga bedeli doonaa sidoo kale trump iyo bidan ayaa lagu sameeyey survey waxaa la dhaho aragtida dadka siday u arkaan labadooda oo t for kasoo tartaba soo dhawaada asxabay asalaamu calaykum asxaabta ugu xiran soo dhawaada daahiyadeena kusoo dhawaada qurux badan kalar kasta daahiya waxaa kasoo dhacay inaba aan caadaahan kalar kasta kalarkii aada jecesho gurigaaga waa lagu haayaa taleefonka shaashada ku qoran nagaloso xariira dalabkaa kasoo dhiibo fifty state oo united stateba waan sameeyaa shipin sidoo kale twinsrska waxa aan sameynaa haddii aan ku bilaabo trump oo ahaa madaxweynihii hore iyo bidan ayaa waxaa laga sameeyay dadka afti ama survey wax la dhaho oo ah labada nin sidee u aragtiyn autornatary for laga yaabo inay labadooda isfays garayaan oo ay mar labaad tartamaan waad garanaysiin biden hada ayuu ku fadhiyaa madaxweynenimada for yeerk marku dhamaysti wuxuu rajeynaa tan toan for hadii ilahana gaasiiyo inau dib mar kale usoo tartamo trumpna waad garanaysiin afar sano isaga oo jira ayaa laga xayuubsaday madaxweynenimadii afar sano markuu haystay ayaa saas looga qaaday labada ninba de ahaan waa isku mid oo waa id id biden ayaa sanado yar yar oo macno laha ha sano iyo labo sano wyn waa laba nin oo sideetan jir ah waa nimankii ugu waaweyna oo madaxweynenimo qabta ayo koo da-da la jira dadka markii aftida laga qaaday waxaa layiri biden boqolkiiba toddobaatan waa dadka isku jirkooda boqolkiiba todobaatan waxay dhaheen ma ahan inuu mar labaad usoo tartamo tenty tnty four boqolkiiba toddobaatan waa wax aada u badan sidoo kale trump boqolkiiba lixdan iyo shan waxa ay dhaheen absolutely inuu xaafiiska kusoo noqdo oo mar labaad soo tartamo ma ahan meesha soddon ay ka tiri boqolkiiba soddon ay ka yiraahdeen trump waa inuu mar labaad soo noqda oo waan taageereynaa sidoo kale waxa ay sheegeen boqolkiiba toddobaatan inaysan rabin inuu xaafiiska dambe kursiga ku fariisto trump sida boqolkiiba konton iyo toddobo loo yiri baidan xafiiska dib dambe inuusan kursiga ugusoo fareysan oo soo noq sidoo kale waxaa jirta govenarka california ee santslada oo laga yaabayay inuu laga yaaba de inuu usoo tabartamo dhinaca republicanka isaga iyo trump markii la isbarbardhigay aftida dadka codayn doona waxaa kor maray boqolkiiba labaatan iyo saddex dhibcood labaatan iyo saddex point waxaa dulmaray sentus ayaa trump ga oga dul maray yacni ka saro maray markii aftida la qaaday laba boqol no labaatan iyo saddex dhibcood ayuu ka dheeraanayaa sida markii biden iyo sentus laisku soo wixiyey waa nin republican ah dadku waxay door bireen toddoba dhibcood ayuu sentus ka dheeraaday oo waxaa layihi asaga ayaan doorbi toddoba dhibcood ayuu ku hogaamiyey biden marka waxa sa, ay ku tuseysaa markii twenty twenty four la gaaro waddanka xaalada uu ku jiro labada ninba dhasiishinimadooda iyo go-aamadooda ay gaaraan in aan mid la rabo aysan jirin waxaa kasii daran rabitaanka dadka republicaanka ee taageera dadka republicaanka taageerayaashooda waxay dhaheen waxaan rabnaa trumbols bolgi iyo sharciyadii uu dejiyey trump laakiin trump ma rabno trump bolosi badnood tras trump sidoo kale waxay sheegeen in ay rabaan energigii iyo sida yacni enerjigiisa camal oo kale qof leh yacni siduu hawsha u waday iyo sida u ahaa inaay rabaan qof ah laakiin trump aysa rabin markii loo fiiriyona trump ayaa xisbiga ku cadcad yani yt pointiswax yar waay nin cusub o haddasoobaay poit waa nin cusub yani waxay kutuseysaa january qaladkii ahaa yacni mar kastaba afkiisa dadkauu kala qaybin jiray immigrationka wuu ku dheganaa dadka wadanka soogalaa wuu ku dheganaa dadka wuu kala fanqooqi jiray wax uusan ku dheganayn male laakiin waxay dhaheen thaboolasi oo truamp watay sharciyada uu dejiyay ayaa the best ah asaga ahaantiisa ma ma fiicnen laakiin sharciisa yacni asaga ma qaadan kara laakiin sida waddanka u dhaqeeyay baan qaadan karnaa so waxay kutusaysaa january siix trump dhibaatada ay u geysatay laakiin haddii maantaas uu dhecishonkiisa bedeli lahaa waxaa hubaal ah haddii baidan intuu ka qaado trumpan soo noqonay layiraah

marka xaaladu xaggaasay mareysa labada ninba nin la rabo mabtidha abadooda sidoo kale asxaabay waxa maantay lagu dhawaaqay ee dowlada bidan ay ku dhawaaqday inay bedeli doonto citienshipka qayb kamid ah tnsipka waa xasuusitiin taraa markuu madaxweyne ahaa ayuu bedelay waxa uu ku bedelay in uu su-aalaha badyo adkeeyo laakiin bidan baa ka bedelay ka bedelkii uu ka bedelay two thousand eight sidii uu ahaa ayaa dib lagu soo noqday haddana waa lasii bedelayaa maxaa la bedelayaa qeybta ridingka iyo qeybta readinka lama taabanayo qeybta waxaa la taabanayaa engilishka oo so layiri kaasoqaad sadex qaybood buu ley wuxuu leyy speaking riding an gmarka waxaa layihi dhinacii speakinka englishka ee qofka laga fiirinayay inuu noqdo luqada lu siduu ugu hadlay ayaa la labedelaya oo waxaalyii waxaa laga dhigayaa wax dee dadka dhan qaadan karaan oo majisidaywwaa loo badelaya nster hadda qof intuu qaatay englisha uu ku test gareyn lahaa ama uu ku fiirin lahaa hadal uu kula hadlayo waxaa loo badelayl mltilewa il adaangaataicturgar tablets baa isti like, la isticmaali doonaa computer baa laga sameyn doonaa waxaana loo sameyn doona mltipl coe wa ayi oo hada kaba soo qadsuaalaa mid ka doono waxaa la yareynayaa officerkii kula hadlayay oo kuu fiirinaya ingiriiska maku hadli karta mi mk d kcsmarft kaa qaadayo de like waaba testa laga qaadaya lakinmor wxaa laga dhigayaa fuday qof kasta uu qaadan karo waxaa la yihi n aragti badan oo la qaaday waxaa la yihi dhinaca speakinka dad badan ayuu ku sameynayaa inaysan testiga qaadan karin yacni mana fiicnaba in qof abilitygiisa loo fiiriyo inuu ka hadli karo luqad marka

dad badan oo republicankan way kasoo horjeedaan y waa aaminsayn in lasii adkeeyo ma ogy n sidaan wax lagasii fududeeyo ma aha sido kalena dada markay testga qaadanayaan dadka wadanka imaaday ee luqada ku hadlina ayku waxbartay oo waxbarashle soo bartay wadankooda ayadana waa ku adkaata dhinaca spekinka ama hadalka luqada in ay ku dhibtoodaan oo mari waayaan marka madaxweyne laakin biden baa yiraan saxiixaya asagaa lo bedeli doonsiaasba gaa sagaa bedeleho iyo rblciy waaamabaa g wrwaan arki doonaa bal multiple joiceka waxa aan sugayaa kaliya multiple coiceka markii laga dhigo officerkii ku kula hadlaayey kla m meesha may ka bixin doontaa ma waxay noqon doontaa hadii multiple coieaa waaba intaa kasame jegjegjgjeg

لو وهذا الكيس يسويه فهمه أنا قاعد إن شاء الله مركز بدله لكن وهالسنة كده حد يسوي باللعب أنا يا مركز وحاس للصور لما يدوسوا بيدروا للشرع قالنا مركز بيشيك وقت الشرع إنه قناع لكن هذه في كده كده أبدوا ما زنت أتحط ماشي نجا قادو ادليست 50k نغاارسيه دي كيسكو ياله قناهك سبسكرايب غرايه شير نداح السلام عليكم ورحمه الله وبركاته